وكل سعرين هردودو وعباده عنتودو وعباده وحي إلهي وحلاليه وأبن لي مركي كتمت عيان وعباده وي نلاش هذا لنا مرك ساسي وأركاي نلاش أنت أقول نحر سنوات إن أن الله لك خادم وبيلا خلنا نقبل أيقو أو إسلام كي إيه وحي إسلام نقول نقولها إيه نلاش إسلام كربنا كا إن إسقاه إنسان إذا بحطو سيهم أو نلاش أطو سنتاي الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد داود يال ومركلة برنامج كان يقولن كجمعة أن كجهد ليني عدينتا حقيقة الضبطة أي كسوغيهين بلسوين كعالم كإسلامكو حلقات كي هراء وحان كغسو هادلني سوكو مدي أي سوكو بنتي معنه بلارنا كلمة التوحيد إيوه أسبابه كاني أي أغوه الرئيسي فكرة إرجائيه سوفيودون أي لبيسي وحان رمنا حلقة إنان كغهادلنو سيداس وكل سوكو مدى اي سوكو بنتي معنه بلارنا اي اولها اري بحنت اسلام كا العبادة ايوه سوابه كاني ايو نتيجوين كي كد الشيء ومانتا كموغدا بلشوين كعالم كإسلام ككنول حلقة وحا يقلق يبقال هيا دكتور عبد الله الشيخ دون عبدي استاذ الشيخ محمد علي مرع دكتور عبد الرحمن داهر اويس دكتور عثمان عبد الله الرابلة سو دوادا حلقة دو حان نوفر هيا أو نوبي لابا هيا دكتور عبد الله فض سو دوا بسم الله الرحمن الرحيم سيدا والالكين أشياء سلامك سيدا دبا وحبدا تاريخ دير بوصوه مري مركز ته أو سلامك أو كي مادو ضعفي أما أي مارتي حوغا هوسو لا وحال أجرتي إن اسم راجعيان ومعاني ذا حوغا أي فهم أي سن فهمين أما دينتي لغن كيدي أما وحكها ليسن إن يدب اسم راجعيان أرنتاس أيضا أسد حدي قرني وقدم بيسي ما جواك بحل إن أي سحان مفاهمتي إسلامك إن أي لغن كودة سحان إن أي نولشو ذا سحان إن أي محاكها ليسن يعني إن يدب أقول لابتان ما جواك بحل فترس أيضا waxa kaaga daran oo arintaas hadana yaani dibkeeda aad u sii muujiyay inay se fahmin in wax ka halaysan yihiin ba in ay maaragtay isku haystaan inay ba isku toosan yihiin oo calaama yuram sida la rabay ba ay yihiin ba taas waxa weeye waxay keentay ayaga oo ba islaamkii iyo wixii islaam lagu noqolaha iyo noloshii islaamka oo dhan banaanka ka إن إسقاه إنسان إن يحوتو سيهين أو إن ولاش أوتو سنتهاي وحان الدعجرتي مركان تاريخ الإسلام كدب قولا بنو مرر بدنو أمد الإسلام كضعف كوي ما هذا أما أركتي دود الإسلام كأي وحكاه ليسنا دان أما نلاش دود دن هل ليسناتو لكن كدب واسم مراجع أي كيرن دب إسقلا بن كيرن ما شودي أي كسر نقول كيرن سدي العضي waqtigi dad muxuu aha gaalada saliibiyinta ay ku soo duuleen oo kale midal kristaanka markaan soo qaadano midal ahaan markaan soo qaadano tataarkii madoonka aha markay soo duuleen oo islaamkii dhab ay qabsadeen oo caasimadoodii qabsay meel walba qabsadeen dadkii muslimiinta waa isku yeerteen noloshoodii soo cashadeen markaas bay maartay dib ay u noqdeen oo gaaladii ay sidaas u tirtireen marka arrimahaas aad u jirtay taariikhda islaamka laakiin markii ay isku qaateen ayago oo ba meeshii iyo wixii islaamku oo ba islaamku ahaa banaanka ka ah inay islaamkii ba isku haystaan markay isku qaateen hadda wax u hagaagay male gaaladii markaasii ka faa'iideysatay
asbaabta muxuu ahaa salka u ah arintaasna waxaa la dhihi karaa laba arrimood. Waa midda koowaade mafaahiimtii islaamka oo dadku ay fahmeen nolol cusub iyo xayaato cusub ay ku fahmeen oo meeshii ka baxday oo ciriiri noqotay. taas waxaa maaragtay macnihii shalay sidii loo fahamsanaa laa ilaaha ila allaahu aan loo fahamsanayn, sida cibaado loo fahamsan aan loo fahamsanayn shalay loo fahamsanaa, oo mar walbaba wixii dhammaaba ciriiri ay galeenoo macno ciriiriya oo curfiga markaas jira u noqonayo loo arkay. taasu mid bay ahayd. midda labaadna ayagii yaaba dib u gurasho iyo dib u noqosho bilaabayoo mustawahoodii islaamiga ahaa iyo wixii ka ratimaayey dib uga noqday. labadaas arrimood oo isku tagtay baa waxay keentay inay ayaga oon ogeyn ay ka baxaanba khadkii islaamka ka baxaanba iyo xuduuddii islaamka. waxaana loo celi karaa asbaaba macnaha dhowr ah oo qaarna horey aan u soo sheegnay qaarna hadda aan sheegi doono. midda koowaad, diinta saan ognahay waa diin luqal carabiya kusoo degtay oo ilaahay oo u doortay min bayni luqaati alcaalam, oo u doortay luqadii carabiga ahayd iyo fahamkoodii ayaa waxay gashay ciriiri gashay. taas horta waa qodobka koowaad ooyaa laga durkay, markaasaa curfiga loo celiyey. hadba wixii markaas jiray ayaa loo celiyey. maanta luqa alcarabiya kelimadan maxaa loo fahamsanya? macnihii ay shalay loo fahamsanaa ama ay gudanaysay ka hooseeya ayaa maanta loo fahmay. dibudhacda koowaad taasuu ku yimi. dibudhaca labaad, markii culamaa ulislaam dadkoodii fuqahada ahay ay dhaheen baabu ijtihaad waa xiran yahay, ayagoo markaas wax dhacay ku daaweynayo ku daaweeya isleh, ayaa waxaa dhacday in jaanibkaasna rukuud ku dhacay ama ay macnaha fariisatay oo dadkii muslimiinta ahaa islaamkii shalay maxaa ka hadlaysan? war waxaasaa hadlaysan ilaa ijtihaadku wuxuu furayey waxa hadlaysan hadba in nin ku baraarugo oo yidhaahdo war sidaas iyo sidaas baa la iska raba. arrintaasna waa xiratay. taasna waxay keentay iyadana muxuu ahaa dibudhaca dhacay sabab inay u noqoto kow. arrinta saddexaad oo qaybta ka qaadatay waa gaalada weliba reer galbeedka ay ugu badan yihiin ama gaalada oo dhanba ay isku kaalmaysatay inay u qasdaan macnaha islaamka inay ciriiri ka dhigaan, iyada oo kaalmo ay ka heleen dadkii islaamka sheeganayay naftoodii ayagoo ku xujaytamaya inay macnaha maaragtay ay wax islaaxinayaan, inay ummaddii horumar u qaadayaan. markaa sidaa darteeda manaahijta waxbarashada iyo diintii fahamkeedii inay soo tadakhulaan, oo meeshaas uu dhaco islaamkii dhammaaba dumuur ama wixii dhammaanba ay soo gaabteen oo macaanidii islaamka soo gaabatay, oo markaa dadkiiba ay arkaanba iyaga oo macnihii islaamkaba meel iska dhigay oo macnihii gaaladu ay u keentay bal ay gaartay in tafsiir cusub aba macno cusub islaamkii nuxurkiisii gaaladii u saartay ayagiina ku raaceen. waxaan intaa ku dari lahaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani rajiim wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay insaankan iyo jinka adduunkan inuu u keenay isaga inay caabudaan. haddaba waxaa u baahan marka inaan ka hadalno cibaadadaas alla u abuuray labadaas addoon maxay tahay. cibaadadaas runtii quruuntii hore oo dadkii hore oo muslimiinta ahaa waqtigii nebiga laga soo bilaabo saxaabadii quruuntii ku hortay macnaha cibaadada waxay u fahamsanaayeen wax alla wixii ilaahay jecel yahay oo ilaahay raalli ka yahay oo ah ilaahay in la jeclaado, ilaahay in laysu dulleeyo, ilaahay inaad hoos isu dhigto, inaad isla yeelaato, ilaahay inaad jeclaato, inaad maaragtay adeecdo, inaad u hoggaansato. cibaadada macnahaas ballaaran oo kulansanaya noloshii oo dhan saasay u fahamsanaayeen dadkii hore oo macnaha muslimiintii hore oo awood hore. marka macnahaas marka markaan hoos usii dadajino nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa ilaahay ummaddan u doortay
oo rasuulkii loo soo diray ah macnahaas marka shaamil ka ah oo kulansanaya cibaadadii oo dhan ayuu noloshiisa ku hirgeliyey dhaqankiisii iyo xayaatadiisii oo dhan walidaalika caaisha markii la weydiiyey radia allahu canhu wardaa oo la yidhi nebiga dhaqankiisii ka waran waxay tiri kaana khuluquhu lqur'aan radia allahu canhu wardaa macnaheedu waa maxay macnaha waay wax alla wixii ilaahay faray wax alla wixii ilaahay jeclaa wax alla wixii ilaahay raalli ka ahaa ayuu noloshiisii ku hirgeliyey oo yacni nolosha oo dhan xayaatada oo dhan dhinacyadeeda oo dhan buu ku hirgeliyey dowladdii siduu u dhisay cibaaday ahayd nebiga calayhi salatu wasalam oo isagoo hogaamiyaha u ahaa markuu gaalada la diriirahayay oo la jihaadayay iyo munaafiqiinta cibaaday ahayd markuu ilaahay u go-ayo subxaana wa tacaala uu cibaadaysanayo ilaa luguhiisa ay baranaanna cibaaday ahayd gurigiisa iyo ahalkiisa iyo caruurtii reerkiisa markuu ku jiro oo haweenkii saxaabada ridwaanullahi alayhim la weydiiyey oo la yidhi ka warrama nebiga markuu guriga joogo waxay yidhahdeen kaana fii khidmati ahlihi ma garatay waxaa weeye waa u kaalmayn jiray waa u gargaari jiray ma garatay baahidooda oofin jiray waxay u baahan yihiin buu u qaban jiray nebiga calayhi salatu wasalam marka xayaatadiisa oo dhan baa waxay ahayd cibaado dadka markuu tarbiyeynayo markuu diinta dacwada ugu yeelayo markuu si wadar ah iyo si waaxida ula hadlayaba nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa cibaaday u ahayd saasuuna u hargeliyey oo noloshiisa u hargeliyey saxaabadii marka ridwaanullahi calayhim ajmaciin iyagana haddaan soo qaadano maadaama ay nebiga saas arkayeen dhaqankiisa iyaguna waxay u arkayeen cibaadadu inay macnahaas ballaaran oo kulansanaya xayaatada oo dhan ayay u arkayeen markay gaalada la jihaadayeen cibaaday u arkayeen markay ilaahay adeecayaan oo soomayaan oo salaadayaan oo xajinayaan cibaaday u arkayeen markay gurigooda joogaan oo ilmahooda la dhaqmayaan reerkooda la dhaqmayaan oo dabici wanaagsan caruurtooda tarbiyeynayaan xaaskooda u kaalmaynayaan awlaadooda hagaajinayaanna cibaaday u arkayeen uma kala soconayn markay gudanayaan shacaair tacbudi markay gudanayaan iyo markay noloshoodan kale ku jiraan ma ahan inay u kala socdeen hurdadoodu waa cibaado cuntadoodu waa cibaado wixii ilaahay u xalaaleeyey oo u baneeyey markay ku tamatucayaanna waa cibaado weeye noloshooda oo dhanna marka saasay u arkayeen runtii marka arrintaasi markay hirgashay oo cibaadada macnahaas ballaaran ay u arkayeen waxaa hirgalay wax dadkii waagaa joogay runtii iyo quruntii dambe xataa ka yaabshay sida cibaadadaasi ay u hirgashay oo dadkaas hore oo salafka saalaxa noloshooda uga muuqatay maxaa ka dambeeyey marka markii cibaadadaas macnaheedii uu shiiqay oo uu yaraaday runtii waxaa la kala saaray kulankii ay kulansanaysay macnahaas cibaadada oo ballaaran baa kala haray oo cibaadadii waxaa lagu soo koobay inta loo yaqaano shacaa'ir tacbudiya nolosha inteedii kalena waa laga saaray baarakallahu fiik doctor cismaan maxaa ku taraysa bismi illaahi raxmaan raxiim sida walaal hadda maxamed usoo sheegay meelaha ay ku soo koobantay macnihii cibaadada siduu hadda ustaad ka soo sheegay noloshoo dhan qaybaheeda ay cibaado ahayd waagii dambe dhowrka arrimood oo soo socda bay ku soo koobantay marka ugu horeeya waxyaalahan dadka markii cibaadaba la yidhaha maskaxdooda kusoo degdegaya oo soonkii iyo salaadii iyo xajkii iyo intaas inay cibaado tahay oo nolosha inteeda kale oo qofka ku maaraynaya xayaatadiisa oo dhan ku maaraynayana inaysan cibaadada shaqo ku lahayn oo saa darteeda meeshuu raba uka qaada karo nidaamkii maaratay asaga cajab geliyo ama wixii afkaar ahoo adduunka jira iyo mabaadi'dii jirta oo la yidhaahda taasaa fiican inuu noloshiisa ku maaraysto oo laakiin cibaado aysan shaqo ugu lahayn ayaa arrintaas ka dhalatay tii markay timiday maxaa marka dadkii muslimiinta dadkii ugu dambeeyey qarniyadii ugu dambeeyey maxay arrintoodii keentay in ay isu maleeyaan mar hadday salaadii soo dukadeen oo masaajidka galeen oo soon haddii la gaarana bishii ay soomeen intii alla ka rabay inay dhammaystireen cibaadadii laga rabayna inay u dhammaystiran tahay wax ka hadlaysan diin ahaan wax ka hadlaysan aysan jirin oo aysan dib u arkaynin intaa wixii kasoo haray noloshooda meeshay doonaan inay ka qaataan oo waxay u fahmeen dhinacii xukumkii iyo siyaasadii iyo wixii ay dowladnimadooda ku dhisan lahaayeen inay xor u yihiin meeshay rabaan ka qaadan karaan oo alla wax lagala tashanaa ama kitaabkiisii loo celinaya ama sunnadii rasuulka loo celinaya salawaatullahi waslam aysan ahayn sidoo kale dhaqaalahooda markay dhisayaan afkaarta dhaqaale adduunka jirto gaalo kasta laga soo gaaro hadday ka rabaan qaataan kii ay isidhahdaan kaasaa idin fiican inaysan diintooda waxba u dhibaynin sidoo kaleenta qalabkooda warbaahinta waxa ummadda lagu gawaabinaya waxa loogu baaqaya waxa lagu madadaalinaya kulli waxaasoo dhan wixii un adduunka jiro arkaan hadday soo qaataan oysan u fiirinin waxaas alla raalli ma ka yahay
دين تما أقوشها من سمايا إني سن عبادة دودي وحدي مين سدوا كلا دقن كودي أخلاق دودي إيو نروش نل معلومات كذا علاقات كأي قد أحد هذا حين أفراد المجتمع وحاسي هب كي ربنا أيق الله قرحو سنا هذا مهدي هو ذي دقن كذا هذا يك قاتان ويسن إلهي دين تيسم حيث قبت عيسن لهن وإني إن عبادة دي كبعين وحي هذا المركا محامش أذكرنا شيء نروش أنت أقول نحر سنات إن أن الله لقى قادم وميلا كان لقى قاتو الله نلو صور ريبو إن تاير دقائق داس وصلاة دقفك أما بشاس وصومية إنتا لقى قادم أي نغوتو أرين تاس نسيدة ذا وحوية أرين تا شركة لشي قبل معنى يساسوا نلوش إن لقيبيو أو قيبنا ليرا الله أدقان كاقدن بينينا وحي أمر كاعدان كسعونينا غيب كلانا ليرا ذو أنك حرؤة أما وحي ميشان دونك قادنين وشركة قال لي إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لله شركة مرنما دافة وقفك شركة قدعة فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار كاس جنة وعلك حرمي نار بأنك لا ليري معنيه سبا وحوه نرشة أو لبقى يبغض لقد قيمنا على اللي هذا هذا إسكال قيبتا لقدم بينيا قيبتانة ماشان ربنا كقدم بينينا قرآن كما كان ديب أقول نقوله سيدة هذا بلبا أرموت وحاجرة مرنة أن لك للريبين وإسرا سعودة وحوي على خلق كان أساء أبوري إيو أساء أطليه حق خلق أساء أبورتي إنه أساء أطليه إنه أساء بس حق إليه ألا له الخلق والأمر سيدة الله أبورد بأن لغاها يسان الخلق أساء إنه أبورتي وتلنتيسة إن أساق اللغة الدنبايو إن أي تهي ملك لنا أن لغف كلا أن لغة الدنباي كارن لابدا أرمو دو قرآن كسا اسكو قحري وكلا تكتي وهذا ضاع ضاع هذا مركا إلهي هلا أضيع قف هذا هدو يراد تتك عادي وما أنتو فهمي يعني الله هلا أضيع صلاة سودك واجبك لكن أقصو نعميسو الله هلا أضيع معنى هذا وحواي وحكا ستودك تاقيسو إن تاذن سمينين الله أودن بي إيكو عطاع ووحاسي الله سيدو أرابي أرال أقوها وسمي ما بكسود عيسو طاعة دي كدن بينتي أيا إذن وحي نقوتي إنتي سوى كومنتي وفكاس الله أدى عوادو كذا وفي عينها يسمارتي وعبادة يستح هالكاسي أرنتي بينما أرنت أيتا هاي وحا كدن بينتا لإتباع عربي القويل هذا أما طاعة أما هقانسك الانقياد عربي القويل هذا هقانسك كل جيس الله إن له هقانسه أساق الله راعه لقدم بيه شيء كستبع سيدو أساق أقولت الله قال الله راعه تاس أي عبادة ده ساس الرسول كاكو فسيره صلوات الله وسلامه عليه آيات عن مركو فسيره اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله نمنكي بادرياش أهيو كريستانك أها مركي دادكي كراعين هاد بوحي أحلى عليان يوحي كحرمان يدين تساسي قبتا وحي يرادين وعيقا جابكو ذاك كان سدين مركي كراعين فتلك عبادتهم وابع عبادة دي وي أرين تاس مركا وحي أغوين وعبادة دي أي كشيغ دي هادا بوحان كسوك بقبينينا محا هالكا قارسيين أسباب تيدو أي بلانتو دكتور عبدالله نقيب وكسو شيغي وحانسي قونئة nalka ugu daari laha tan ugu weyn oo sida gaarsiisay waxa weeye waa manaahijta waxbarashada iskuulaadka jaamacadka nidaamkan casriga oo hadda yimid oo habkan tacliinta loo dajiyay oo hore aan u jiray jirin oo gaalada markii dhulalkaan qabsatay madaristi iskuulaadki ay furtay jaamacadki ay furtay oo ila maanta ayaga ay maamulaan oo looga dambeeyo ayaa taas ka dhigtay oo waa maxay iskuulka markii canuga la geeyay asagoo calimitaarka bilaabayo ila jaamacad waxa lagu shubayo dhan waxa isku socdaan noloshaan mabaadi' ba jirta nidaamiyaha jira la rabo in lagu maamulo allah shaqo kulan marna ma loogu soo daray wax diin laga la tashana haba yaraatay ma jirto tii maxay keentay marka in ay soo baxaan markii dambe ajyaal jiilal ama dadkii dambe oo iskuulaadkaas iyo jaamacadkaas nidaamka reer galbeedka ku soo tababartay in ay diin markii magacooda maqlaanba inta ay roobadu kadaa waa fiican yahay taqwa laakiin nolosha inteeda kala in ay na shaqo ku lahayn
arintaas weeye waxa maanta meeshaas gaarsiisay oo waxa la yaab leh markii gaalada iyada ay maamulayso isticmaarka wixii la dhihi jiray dhulalka islaamka oo dhan waa watay wada qabsatay iyagaa iskuulaadka furtay jaamacadkana iyagaa furtay manhajkoodii ay ku wadeen laakiin waxa xanuun kale waxa waaye markii waa la xuroobay la yidhi oo gaaladii cadeed ay tagtay in nidaamkii waxbarashada iyo manhajyadeedii qaabkay u dhigto sideedii ah in weli loo wado oo iyaga ay la taliyaal ka yihiin lagu adeecaya wax iska bedelay aysan jirin barakallahu fiik doctor abdiraxmaan haye waxaan shaki ku jirin caalamka la yidhaahda caalam islaami in dib u dhaca weyn uu ku habsaday oo guud dib u dhacaasoo ka galay xagga ilbaxnimada ka galay xaggii cilmiga ka galay xaggii ciidanka iyo awoodda ka galay xaggii siyaasadda iyo idaarada maamulka la maamulayo ummadda ka galay xaggii dhaqaalaha ka galay xaggii bulshada waxaas dib u dhaca oo haya oo laba isku khilaafsanayn maanta kuma imaan inay islaamkii qaad muslimiin ay yihiin islaam dartii kuma imaan sida cadowgu maanta uu leeyahay cadowgu maanta wuxuu leeyahay caalamka la yidhaahda caalam islaami dib u dhaca idin haya waxaa idiin keenay islaamka idin keenay taasi sax ma aha ma jirto waxa keenay dib u dhacan waxa weeye islaamkii dhaqankiisii ay ka tageen oo kale wuxuu ku yimid sabab iyaga xaggooda ka yimid oo ah dhaqankii islaamka ay ka lexdeen islaamkii ay ka siibeen oo laga siibay nuxurkii laga siibay oo kelimaad keliya loo reebay taa ayuu ku yimid maalintii ay waxa weeye ay alla subxaanahu watacaala uu ku yidhi waaciduu lahum ma istadactum min quwatin waxaad cadowga alle iyo cadowgiinna cadowga islaamka aad u diyaarisaan wax allaale waxaad awood u leedihiin u diyaariyay maalintii muslimiintu ay ku socdeen ay fulinayeen cibaadana ay u haysoon oo cibaado ay ahayd ma jirin kumana dhicin cadowgu inuu u hanqaltaago inuu qabsado dhulkii muslimiin in yaroo ka mida uma awood uma lahayn umana hanqaltaagaynin inay khayraadkii ummadda inay boobaan inay bilidhaqaystaan yacni waxa weeye uma hanqaltaagin takhalluf ama dib u dhac askariyuna ma jirine caalamka oo dhan kuwii ugu waaweynaa oo kumaankun sano soo jiray oo boqortooyo soo ahaa oo dowlado waaweyn soo ahaa madaxdoodii ayaa nimankii shalay reer baadiyaha ahaa acraabta ahaa oo islaamkaas inta fuliyo ku dhaqmay oo cibaadadii sidii shaamilka ahayd oo alla subxaanahu watacaala oo u faray u qaatay u fuliyey oo gaaray heerkaas yacni waxa weeye ay ka baqayeen markay maqlaan magacoodii ay isla wada jaraynayeen saasay shala ahaayeen maalintii yacni waxa weeye xagga kasbiga iyo dhaqaalaha la kasbanayo oo la raadsanayo oo la shaqaysanayo cibaado uu ahaa ku fadhiya ku qotoma ku socda amarka ilaahay subxaanahu watacaala oo ahaa famshuu fii manag waladii jacala lakum alarda daruula allah ardadii wuxuun kaga yeelay mid idiin laylisan ee famshuu fii manaakibiha garbaheeda ku socda fadligii ilaahay iyo maaragta waxa weeye raadiya kasbadaas maalintay saas ay ku socdeen oo cibaado ahaan ay u kasbanayeen dhaqaalaha aysan u kasbanaynin sida maanta dadka adduunyo burinaya
ay waxa weey raqaalihi iyo shirinkii dollarkii oo isagu sidiisa u yahay macbuud u yahay maadadii caabudayaan yaani waxa weeye aysan ahayn cibaadatan lillaahi raqaalaha kasbigiisa ku raadinayeen oo iltizaamayeen waxa alla u xalaaleeyey xagga kasabka meeshii maaragtay laga kasbanayey meeshii lagu bixinayey axkaamtii alla ku soo dejiyey nidaamka dhaqaalaha uu ka dejiyey alla subxaanahu watacaala iltizaamayeen cibaadatan lillaahi ku iltizaamayeen ma jirin mushkilad yacni waxa weeye fakri ah ma jirin ummadahana waxay ummaduna waxay ahayd ummadaha midda ugu hodansan ayay ahayd oo yacni waxay ugu dhaqaalaha badan maalintii yacni waxa weeye siyaasiyan dadka oo dhan yacni waxa weeye qof kasta oo ahaa diin jire dal jire dad jire masaalixda guud jire raaci oo ahaa nin ilaalinaya qof ilaalinaya rag iyo haween qof kasta oo mukallafa oo raaci ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii uu yidhi kullukum raaci gebigin waxaad tihiin ilaaliye mid yacni ilaaliyo mas-uul mid kastana wixii la raaciyey waa laga weydiinayaa su-aal baa u taalla qof kastana shucuurkaas oo wixii loo diray oo alla subxaanahu watacaala u diray inay ilaaliyaan diinta ilaaliyaan dalkii diinta ay ilaaliyaan dadkii ay ilaaliyaan danahoodii iyo masaalixdii ay ilaaliyaan qof walbaa intuu ku leeyahay inuu guto oo uu la yimaado cibaadatan lillaahi ou saas maaragtay u gudanayay ninkii waliyul amri oo madaxii hogaankii hogaamiyihii muslimiintana ou shucuurkaas mas-uuliyaadkiisii ku gudanayay oo ku maaragtay waxa weye u istaagayey isagoo dareensan inuu mas-uul yahay raaci inuu yahay ilaaliye inuu yahay dan jire inuu yahay dal jire inuu yahay dad jire inuu yahay bashariyada oo dhan saas berina la weydiinayo cibaadatan lillaahina u gudanayay yacni saas maaragtay waxa weeye ma jirin dacfina ma jirin mushkila iqtisaadiya ma jirin yacni wax dhib ah oo jiray ma jirin takhalufka maanta hayaa ma jirin dayacaad iyo fakrinimada iyo waxaan ma jirin waxaasoo dhan ma jirin dayacaadnimo iyo fakri iyo midna ma jirin maalintii yacni waxa weeye xagga cilmiga au ahaa fariido oo alla subxaana waajib dadku ay gudanayaan saas ay ahayd oo uu ku qotamay iyadoo laga amba qaadayo dalabulcilmi fariida oo qof kastoo cilmi baranaya inuu fariido yahay uu ku baranayay oo dadkiina maaragtay waxa weeye intay istaageen ay biruuxi lfariida iyo farxa weyn ay ku faraxsan yihiin cilmigan la baranayo inuu cibaado yahay ay ku faraxsan yihiin maalintaasna takhalluf cilmiya ama dib udhac cilmiya ummadan ma haynin takhalluf ama dib udhac xadaari ah ummadan ma ahaynin ayagaa waxay ahaayeen asaatidada macalimiinta loo soo xareysanayo yacni waxa weeye ayay ahaayeen oo yurub iyo reer galbeed iyo gaal oo dhan ba ay indhaha kusoo taagayaan ayagoo gaala ahaan caqiidadii iyo tawxiidkii iyo asaasiyaadkii ka qaadanaynin culuumtan sayniska loo yaqaano sanaacada wixii ku saabsan muslimiinta loo soo aadayay muslimiinta laga baranayay saasay maaragtay waxaway ahaayeen maalintii ay maaragtay waxa weeye xagga bulshaynimo dhaqanka caa'ilada ama yacni qoyska yacni alla subxaanahu watacaala ay ku dhaqmayeen wacaashiruuhunna bilmacruufi walahunna mithlu ladii calayhinna nusuustaas iyo axkaamtaas lagu fulinayay xagga nolosha xagga qoysaska xagga lagu fulinayay ma jirin maalinta cibaadatan lilaahin cibaado iyadoo ah dadka raggu ay sidaas maaragtay waxa way xuquuqooda u siinayeen ulana mucaamaloonayeen ahalkooda mid kastaana ou maaragtay waxa weeye sidii nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam xaasiskiisi ay sheegeen saxaabadana uga dayanayeen yacni waxa weye kaana fii khidmati ahlihi oo xuquuqdoodii ay siinayay maalintaas ma jirin wax la yidhaahdo qadiyad yacni qadiyad mar alcaalamiya xuquuqda haweenka haa xuquuqda haweenka oo wax maanta u haya iyo wax siinaya midna aysan jirin yacni waxa weye maalintaas ma jirin sidaas darteed waxaan ogaanaynaa
يعني waxaa way oo iska cad oo taariikhda iska cad nusuusta iska cad oo kasoo baxaya waxaa way bashariyada iyo dadka gaar ahaan caalamka islaamka maanta sheeganaya inaysan islaaxinaynin islaax inaynin helaynin inayn hagaagaynin ilaa wixii ay ku hagaageen ummaddii hore jiilkii koowaad dadkii acraarta ahaa oo shalay jahliyiin ahaa waxay ku hagaageen oo islaamkii ah towxiidkii ah cibaadadii alle subxaanahu watacaala keligii la caabudo yani waxa weeye waxaan ahayn ay ku hagaagayaan barakallahu fiikum aad baad u mahadsantihiin haddii aan isku dayno inaan soo ururino yani arrintan ballaaran ee ay ka hadleen dakaatiradii iyo ustaadka maxamed ay ka hadleen waxaa noo soo baxaysa sidii warkaba aan ku bilownay macnahan cibaadada sidii markii hore ummaddu ay u arkaysay laga soo bilaabo waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii taabiciyiintii ummaddu waqtigii ay toosnayd cibaadadii ballaarnayd ee noloshoo dhan saameynaysay oo qofku wax kastuu samaynayo wuxuu ilaahay uga dambeeya ay ahayd noloshoodu siday ahayd markii macnahaas la ciriiriyey ama nuxurkaba laga siibay na sidii noloshii ay noqotay oo dhinac walba ay u kharibantay oo meel walba ay ummaddii noqotay ummad meel ay ku wanaagsan tahay inaba jirinba sidaa daraaddeed marka macnahan cibaadada ilaahay uu leeyahay wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun oo ilaahay uu leeyahay nabiga ku dheh qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu waana awal lmuslimiin meeshaasaan waxaan ka fahmaynaa marka ummaddani haddii ay rabto inay halkay ka timid u laabato waxa weeye quwaddii awooddii iyo waxa weeye karaamadii ay lahaayeen waa inay u noqdaan inay alle subxaanahu watacaala cibaadadii u gaar yeelaan cibaadadaas macnaha ballaaran leh ee waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala uu qur-aankiisa noogu sheegay waana dacwada aan leenahay dadku ha u soo jeesteen ah ucbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruhu intaan xalaqo kale ku kulmayno asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.